dhaqan daraasada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadda ku guuleysatay timir dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland loo doonayo taas oo gudida qandaraasada qaranka Soomaaliland hore u fureen tartanka loo galay Nuux Maxamed Xuseen gudoomiyaha gudida qandaraasada qaranka ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay qandaraaska timirta ay hore u baahiyeen Soomaalidu waxay tiraahdaa gari laba nin kama wada qosliso sideed shirkadood baa u soo tartamay sideedda shirkadood ba may wada helayeen mid un baa helaysay halkaa waxaan idin ku soo dhajinay shalayto markii aan tartanka aan fureynay qiimaha dawladdu ku doonayso qiimahaas oo aad loo soo lafaguray waad ogtihiin inaan bakhaarkiina dawladdu aanay idin kaga iibsanayn waad ogtihiin in goobaha dalka Soomaaliland oo dhan aad geynaysaan sidaa awgeed wakiiladii dawladda ka socday timirta doonayay iyo guddidii qandaraasyada qaranku waxay isla garteen in $16 wixii ku dhow la siinayo ee qofka shuruudaha buuxiya $16 ku soo dhawaada in uu tartanka ku guuleystay laba shirkadood ayaa qiimihii dawladda u jartay ku soo dhawaaday oo short listkii noo soo galay shirkadda la yiraahdo Carshe Company short listkii buu soo galay shirkadda la yiraahdo Saab General Trading Company isaguna wuxuu soo galay short listkii waxaa tartankii ku guuleystay Carshe Company Saab maxaa lagu reebay baa su'aasha la isweydiinaya ay tahay shuruudihii loo qoray ee lagu tartamayay laba kamida ayay soo ilduufeen waxay soo ilduufeen bank statement may keenin qodobka labaad ay ilduufeen waxa kamida inay cashuur bixiyeen 2019-kii iyaguna may soo marin wasaaradda maaliyadda shahaadadii ay bixin jirtay may soo qaadan sidaa awgeed ayaa lagaga helay labada shuruudood ta kale gudoomiye ku xigeenka gudida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gaasmaha gudida qandaraasyada iyo sidoo kale commercial baraad oo kamid ah xubnaha gudida qandaraasyada ayaa iyaguna halkaas hadal ka soo jeediyay qandaraasyada baan ka shaqeynayo dadka kala saarayo shaqadayadana dadka ka barkaati fureynay wanaagsan tahay xafiiska wuxuu maanta ku helay min madaxweyne la shicib wuxuu xafiiska maanta ku helay tahay inuu xafiisku xubnaanta ku shaqeeya kamid tahay kala xulida ku saleysan shuruudaha runtii mashruuca inay dadku soo xareystaan oo ku tartamaan si transparency iyo cadaalada afurkii ramadaanta iibsanaysay dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland qaar kamid shirkadihii laga guuleystay iyaguna ayaa soo dhaweeyay hanaanka cadaalada ee looga guuleystay Saab General Trading ah waxaan aad iyo aad horta aan ugu faraxsanahay oo maanta niyadeeda muwaadinimo tayada ganacsinimo tayada dhalinyarnimo tayada shaqsinimo kor u qaaday cadaaladda cadaanka ah ee gidaarka ku taala ee ummadda lagu kala saarayay ee guddida qandaraasyadu ay mareen haddii waddankeena uu tubta qaaday alxamdulillah xubin ku hadlay afka shirkadda Carshe Company oo ah shirkadda ku guuleysay qandaraaskaasi ayaa isaguna soo dhaweeyay qandaraaska ay ku guuleysay Carshe Company ayaa ka matalaya anuu shirkadda waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada garlabani kama waqastay haddii aniga ilaahay gartay insha allah inuu ilaahay guwaasto inuu kusoo duceeyo sida cadaaladda u dhacday guddida dadaashee wixii lagu tartamayay sicirkii iyo timirtiiba iyo cadaaladdiiba marnaba loo kala maqneen shaakir axmed cali shaakir boodheri telefishinka caalamiga soomaali news tv magaalada hargeysa